Hambalyo duwaynu maantu waxaynu wadaal bun cusubiya fannaanka fannaaniinta ya salaam heestan wa muuqaalka iyo dhagihiina gaaraya waa xubin meel ku wadayaal dhinaca farsamada iyo isku dabaridka iyo qaabeynta waa masraxi raaligini iyo farxaan official marka uu soo tabiyo laga wada mabsuudo yaa kugu luuqaynaya waa kuma codkiisa dabacsan idinku soo gaarsiinaya marka uu fanaanku xaggiisa marka uu ku xarago shubo hadba ku daaradu wada xadirayaan waa kuma waa Cali Qeyska iyo anigu ah Farxaan Official Shay, halal dalal dalal.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.